aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin jaaliyadda quruxda badan ee caawa ka soo qayb gashay xafladdan lagu soo dhaweynayo looguna hambalyeynayo xildhibaan yuusuf ibraahim afrax oo ah xildhibaan ka mid noqday dowladda federaalka ee soomaaliya afarta sano ee soo socota horena xildhibaan uga mid ahaa dowladda federaalka ee soomaaliya barnaamijka inta aanan gudagelin waxaan jeclaan lahaa horta dhagaha in la yamaahiyo waa hagaag hadduu ilaahay idmo khudbadaheena ayaan gudageli doonaa annaka oo soo koobi doona insha allah fanaaniinna caawa inoo joogaan oo heeso halkan kusoo bandhigi doona idinka ilaahay waxaan u yeerhayaa ex xildhibaan cabdiraxmaan macalin cabdiraxmaan dheere oo ah xildhibaan ahaan jiray xildhibaan ka mid ahaan jiray dowladdii ku meel gaarka ahayd soomaaliya ahna dadka u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda walaalay halkan fadhiyo mansabkaas waxay ku fadhiyaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib waxaan u mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan ee xafladda loogu samaynayo xildhibaan yuusuf oo dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo golaha shacabka ee dowladda federaalka ee soomaaliya insha allah waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in la dhaariyo ayna bilaabaan hawshii loo idmaday xildhibaanada cusub waxaan u rajaynaynaa ilaahay idinkiis inuu ka mid noqdo kuwa sameeya isbeddel dhab ah oo ku sameeya qaabka iyo sistamka ay u samaysan tahay soomaaliya waxaad la socotiin in soomaaliya shacabkeeda dhibaataysan ay la dhiban yihiin cabsi dagaallo sokeeye qarxis iyo xarig joogto ah oo dhinac kasta kaga imaanayo marka shacabku waxay u baahan yihiin isbeddel dhab ah oo wadaniyad ay ku dheehan tahay aad ayuu u mahadsan yahay ex xildhibaan cabdiraxmaan hadduu ilaahay idmo markaana waxaan jeclahay inaan dhanka isboortiga aan u yeero macalin shiino guhaad santahay bismi illahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaam calaa ashraf lmursaliin sayidina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin ama bacd akhyaarta assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu aadaa ugu mahadsan tihiin xafladdan sharafta iyo qiimaha leh ciddii soo qabanqaabisay ilaahana mahadle oo iskuen keenay waxaan marka hore fariin u farayaa anigoo ku hadlaya magacii isboortiga odayaasha ugu waaweyn ee jooga londonna ka mid ah dad badanna ay ka maqan yihiin meeshaan runtii waxaan jeclaa in si fiican loo soo buuxiyo howlkan oo yuusuf ibraahim afrax xildhibaanka uu arko dad badan oo ka socdo waxaan leeyahay ibraahim iyo xildhibaanada kaleba ilaahay ka cabsadaano waddanka ha u doortaano ninkii wadi lahaa oo si fiican u wadi karo nin waddanka naga gadanayo ama waddanka nuuc kale u isticmaalayo inkastoo aad la socotaan baraha bulshada iyo meel walba laysku haysto sidaas darteed ibraahim waxaan leenahay allah laga cabsado qofkii waddankaas wadi lahaa in la doorto xildhibaanadan baarlamaankii 11aad runtiina mar dhow sida cabdiraxmaan uu sheegay la dhaarin doono waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waddankeennii inuu noo soo hagaagay annaga haddaa isboorti nahayna wax badan ay noo dhiman yihiin aan ku faraxsannahay xildhibaanada qaarkood xitaa ee qaar isboorti ay ku jiraan sidaas darteed ibraahim waxaan leenahay waxaan dhihi lahaa yuusuf ibraahim afrax ha doortaano ninkii waddanka wadi lahaa gabdhaha ayaan u yeeri doonaa hadduu ilaahay idmo inkastoon jeclaan lahaa inay afar gabdhood iyo shan gabdhood iyo mikrofoonka aan isaga wado waxaan jeclahay inaan mikrofoon kusoo dhaweeyo nadiifo qaran caawa waxaa farxad noo ah walaalihii xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey ee dowlad goboleedka hirshabeelle oo caawa xildhibaanka ay u xafladaynayaan dowlad goboleedka hirshabeelle waxaan leenahay xildhibaanka yuusuf ibraahim xildhibaan hambalyaan ku leenahay haddee waxaan leenahay xildhibaan sidii laguu yidhi in aad noqoto midkii
xildhibaan nimada ugu soo baxay dadka ama shacabka uu matalayo kii ilaahay u fududeeyay xilka waxaanu ku leenahay waa ku garab taagannahay london waa markii labaad oo lagaaga xafladeeyo hadda ka horna waa noo timi caawan adoo maqan ayaan kuu xafladeynaynaa haddee anoo ku hadlaya gabdhaha soomaaliyeed magacooda ee london UK nadiifa qaran oo hadda ka horna london kugu soo dhaweysay aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaynaa ama caawa xafladeynayna waxa weeyaan xildhibaanka iyo hambalyadiida UK ugu talagaleen maadaama uu kasoo baxay dir shabeellana caawa siir shabeelle halka waa ladin ka helaa aagaaga aad iyo aad maasiisiin waxaan jeclaa markaana mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo maxamedin sheekh cumar arlaadi raxmat ullaahi wabarakaatu wasacad allahu awqaatakum bikulli khayrin wamaxaba eed eeda siin salaamee meele rawse marka hore way mahadnagay wajiyaalka suuradda leh dadka ha qaban qaabiya xafladun eed eeda way lahaa meele rawse ka mahadsantiin is arag xiise leh haruun wange iyo hareed saafi ah eed aan ka dhawaada way uu ka indhiska koonya taawiye meele rawse xaflad oo lanka talagali in laka taageero xildhibaan yuusuf ibraahim way lahaa ilaahay kii la garab galo xilka lakiin igmadii ama xilka lakiin dhiibi way eedii aad yuusuf aanka dareemo haye in mar la maadlan suubi mar horan lan suubiyay to la maadlan lanka dari lan dajay jeeliyad yuusuf ayey taasa muujiyaasa way siin lahaa dadka waqtigii hagili dadka haqaban qaabi dadka kooyiba ku dhigiin way siin lahaa hadhowaada haddaan cadaalad jirin waxa waaye wax soconaya ma jiro waddankana saan uusu daba soconaya haddaan cadaalad la helin waxaan idin leeyahay marka xildhibaanada soomaaliyeed anoo guud ahaan kulli la hadlaaya ka faa'iidaysanaya fursaddan war ilaahay ka cabsada in yaroo aad qaadateen in yaroo aad iibsataan maarkino qiimo idinkuma fadhido shacabkiinoo baahan taas aakharna waa kula xisaabtamaya adduunkan korkiisa waxaa ku arkaysaan cadaab baad ku arkaysaan aad iyo maadsan tahay waagaag markaana insha allah waxaan dib ugu jalleecaynaa dhanka heesaha hadduu ilaahay idmo waxaan jeclaan lahaa xaawakiin maadaama ay fanaanad tahay caawa qodobada ay ku qoran tahay marka xaawakiin oo ku hadli doonta magaca guddiga qabanqaabada ee xafladdan quruxda badan iyo calankan soomaaliya quruxda badan soo abaabula ku hadlaysa magacooda ayaa waxaan jeclahay xaawakiin inaan mikrofoon ku soo dhaweeyo xaawa heesahaagu waa noo dib dhacahayaan laakiin caawa qodobadaha ayaankamaya dhammaan bulshada hadda halka isugu timid ee sharafta mudan marwo iyo mudanayaal dhammaantiinba anoo ku hadlaayo guddiga qabanqaabada xafladda walaalkeen yuusuf xildhibaan yuusuf ibraahim afrax xildhibaan yuusuf ibraahim afrax soo annagoo hadda ka horna inta ugu sameynay maantana mar labaad uu ku guulaystay xilka hir shabeel nooga soo baxay anagoo aada ugu faraxsan waxaa idin leenahay waa mahadsantiin sida waqtigiina aa noogu hurteen oo aad noogu timaadeen oo ugu soo xaadirteen sidoo kale intood guddiga qabanqaabada ay ka mid tahay walaashay fahim muxudiin ay ka mid tahay walaashay maryan ay ka mid tahay walaashay maryam akombe iyo dhammaan wiilashii kale intood oo halkaas ayagana shiracadda oo kale intood oo waxaan ku yidhaha aan fadhiisan mar walba iyo dhallinyarada dhammaantood intaan ka tegay iyo intii aan sheegaba aniga uga mahadcelinaayo waxaa idin leeyahay waa mahadsantiin sida sharafta mudan aad garabkeena usoo istaagteen oo welibana xilka aad isku soo saarteen iyo gabdhihii kaleentood ayagana waxaan ku yidhaahdaa meesha ka soo xaadiray dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin bulshada kaleentood ee halkan isugu timid ayagana sidoo kaleentood waxaan leeyahay caweysi wanaagsan xafladdana waa ka waqtigeedii ayaan joognaa waana furanaynaa soo dhawaa xanaan adoo ku mahadsan weliba baahda fanaaniinta waxaa la jirta caawa fanaaniin badan ayaa timid fanaaniinta ma yar caawa aad ayay mahadsanyihin dhammaan inta ka soo qayb gashay intaan waa baahda aan ka tirsanaa inaan ka taga maahanay waxaa kanoo nala jira baahda saxafiyiinta oo aniga si gaar aan saaxiibra aan u nahay kuwo kaleentood oo ayagana cillado kaleentood maanta aan ku soo baaqday oo
hooshoodii maxan ku dhahdaa ee fursad u sii weysay oo halkan ayagana aan leeyahay. Waa mahadsantiin mar walba garabkeena joogtiin, aad ayaa u mahadantiin. Waxaa halkan joogo TV-ga qaranka Soomaaliyeed Yuusuf Garabe oo ah agaasimaha TV-ga iyo Xanaan oo garabkeena taagan. Waxaa kale oo joogo walaalkeena Maxamed GP oo ka tirsan TV-ga Kalsan TV. Waa maasanta adigana dhammaantiin iyo keena mar walba lix xaji oo mar walba garabkeena taagan sacabka. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa markaana Ciise Maxamuud Cismaan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. أولا وحنا بعدين أنو ما عندي عليه إن أبو ري يسوع كنا كنا مش حفلة دان قرحة بدن مركل بعد وحنا بعدين أنو ما عندي عليه دد كسوق من قبي حفلة دم ماموس كا هي مقام كان سرله وإيه قبلها إيه ويلش سوق من قبي أنو أقول ما عندي عليه نا مركز الاتحاد وحنا بعدين أنو ما عندي عليه una ham inaanu hambaliyeeyo una duceyno xildhibaan Yuusuf Ibraahim Afrax oo aan ognahay inuu xildhibaanadii hore ka tirsanaa 4 sano hore 4 sanana nasiib u yeeshay inuu dib u soo laabto. Horta aad uu nasiib badan yahay. Waxaan rabnaa inaan ka codsado baarlamaanka 12aad dad badan oo dhalinyaro ah, dad badan oo odayaal ah, dad badan oo aqoonyahana ayaa ku soo biiray xildhibaan Yuusuf. Ayaa waxaan rabaa inaan fartiinteeda u sii marsiiyo xildhibaanadaas 12aad ee nasiibka u yeeshay inay shacabka Soomaaliyeed matalaan, inay codkooda ku cibaadaystaan, noona dooraan madaxweyne dalka iyo dadka samata bixin kara. Fawzi Ifka.
We'll be right back.
xafladan lagu maamusaayo ama lagu soo dhaweynayo ama loogu hambalyeynayo mar labaad Yuusuf Ibrahim Afrax Islaamo badan oo guryaha joog waxay yiraahdeen yaa la yiraahdaa Yuusuf Ibrahim Afrax xildhibaan cusub miya dadka halkan ka hadlana waa ka gaabsadeen inay sheegaan magaciisa marka waxaan rabaa inaan sheego Yuusuf Kabaale Yuusuf Kabaale oo ahaa xildhibaan hore ka soo galay Hirshabeelle mar labaadna ku guuleystay waa dareemi kartaan xildhibaanada soo noqday inay raganimo dheeraad leeyihiin waxaa baxay xildhibaano soo bilaabay carta markii la gaaray sanadkii 2000 ilaa iyo hadda xildhibaan ahaa aa xildhibaannimadii waayay marka waxaan dhihi karaa Yuusuf Kabaale waxa waa rakaroone Yuusuf aad u mahadsan yahay walaalihii u soo qabanqaabiyey gabdho iyo wiilal oo halkee ishara oo dhinacayga jooga cadow iyo walaashay Maryam Mugambe iyo intii la shaqaysay kulligood waa mahadsan yihiin waxaan rabnaa marka inaan Yuusuf fariin gaarsiino sababta aan ugu dabaaldegayna u garab taaganahay waxa waaye dadka iyo deegaanka oo matala inaan la ciilin saas maano dadka iyo deegaanka oo matala inaan la ciilin oo ayna dadka ka hoos marin ee dadka ka koreyaan la rabaa Soomaaliya waxaan ku joognaa 4.5 qarsoodi ma aha nin walba wuxuu matalayaa reer annaga haddaan ka xishoona reerihiin wax lagu qaybsanayo problem waa reera wax lagu qaybsanayaa 4.5 marka waxaan rabnaa 4.5ka meesha aan ka nahay iyo meesha aan ka siinahay inuu qof kasta oo aan dooranno oo noo joogo noo matalo oo uuna qof kale madiidin u noqonno gacantiisa noqonin shanti sano oo la soo dhaafay deegaanka Yuusuf Kabaale uu ka soo jeedo iyo deegaanada dariska leh waxay ku jireen rafaad iyo dhib badan waxaan rabnaa in uu ka bixiyo dhibtaas iyo rafaadkaas dadka aan ka dhul sugayno ka mid yahay marka Yuusuf waxaan rabaa inuu dhaqdhaqaaqyadaas dhan la socdo halkan hadda waxaa ka hadlaynaa saaxiibana oo Muxuudiin la yiraahdo Arlaadi wuxuu ku hadlaa af maay oo ka mid ah afka Soomaaliya looga hadlo dastuurkan loogu qoran dadka ugu dhow oo maay fahma annaga waaye oo degan Hirshabeelle iyo Xamar iyo agagaarkeeda qaar annaga naga mid waa fahmi waayeen Muxuudiin hadalkiisi qolo ka xaggeysa oo ka imaaday Soomaaliland ama waqooyi galbeed yaa waxay leedahay waxaan alliance la sameynaynaa koonfur galbeed xildhibaanadooda si kuwa deegaanadaas u dhadhow oo dhan ay meesha uga baxaan ayaga u soo dhawaadaan suurtagal ma hadda xildhibaankeena waxaan leenahay soo dhawaaw dadkaaga waa ku rabaan gabadhaan walaashay fanaanada caawa waxaan ogaaday Yuusuf Kabaale fanaaniin haddii la safaayo ninka ugu fanaaniin badan waay xaawakiina u joogto wixii fanaana oo dhan waa keenta caawa kulligeen waxaan nahay waxaan nahay xaawakiin garabkeeda iyo Yuusuf Kabaale fanaaniinta haddayna ayaga joogi lahayn caawa meeshaan nooma shidmi lahayn waxaan ku mahadinaynaa fanaaniinta qiimaha leh oo xaawakiin ay horseedka u tahay alxamdulilah salaatu wasalaamu calaa rasuulillah amaa bacdu alawil horta ilaah baa mahadda iskale marka horeysa marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadkii xafladdaas qaymaha iyo qaayaha leh oo sharafta badan leh soo qaban qaabiyey iyo inta ka soo qayb gasha dhammaan waa u mahadcelinayaa alxamdulilah haddii aan intaas ka gudbo erayada oo caawa meesha qulbooyinka waxbaan ka dhegeystay aada iyo aada u mahadsan yihiin in allaale intii buwaabinta iyo hadalada sharafta leh soo jeedisay ilaahayna waxaa ka baray inaa baarlamaanka 11-aad inuu noqdo baarlamaankii ilaaha awoodda iska lehe ku toosiya dalkan iyo dadkan horumarkooda iyo nabadooda madaxweynihiisu ilaahay ilaahay ku toosiya ilaahay ka baryayna asaa yaqaan
Oh.